الدستور آفر بريو سعودية انتي انتي ساي انتي سي وحي سي ما انت ودن بي سي وكودة أغسنا والا انسي إلقو سيد عدد قبر لها جوبا لها لها قياناي لها قلا قياناي دقمو يكيشاني طوانك دقمو لها سوكلا يا يا انسي سي و سيد عدد قبر لها marka googyal badan oo boosha caalamka oo UN ka jiraan oo ururka goboleedkiiga ee wadajirkii dastuurkii federaalka ee dawladda dhexe iyo marka sharaf badan baa joogtay marka si wanaagsan uu ku dhamaaday insha Allah waxaanu eegi doonaa marka doorashada madaxweynaha oo iyadan aan muddo u qabannay fadiga baarlamaanka aan ka ilaamin doono gudigii waa garta marka muddada oo isagana bixin oo xigi doona diilayna gaarsiiyo insha Allah marka saafi arrintu socota diilayna waa ilaahay raadi qaadina diilay marka inaya si wanaagsan ugu soo dhamaataan rajaynayna insha Allah doorashada madaxtinimada ee maamulka Juba iyadu goormay dhacaysaa waxa rajaynayna 15 bishan agoos ilaahaydu aqbalo insha Allah gudoomiye waxaad ii sheegtay in doorashadii lagu gudagalayo 15ka bishan ay dhacayso ma u moodaa hadana in arintaasi marka loo eego waqtiga lagu jiro ay tahay mid si dhaqsi ah ugu dhawaaqdeen wa la dhigi karaa laakiin kana xagga kala ka eegaynay moqtay insha Allah wa taal abaatan ka ii hoogaaya bisha aakhirka waxa ku edmaandeedkii dawladda marka waxaa jira waxay jiraa qaid oo diini ah oo ay raadaan malaayt oo wajib la ifaa wajib marka aad u jeedo inaad gaahdo hubin xubnahaada kamid ah yaa waxa waajib ah in meel aan waajib tahayn in la dhaqo inaad soo dhaqdo hadda rabto in aad isgaarsiiso weysidi marka inta ugu muhiim lahaa waqti ila dhamaaday marka ujeedadeena wax kale ma aha in wax xalaal ah aan dadka tusnaa rabnaa wax kale ujeedadeena ma aha.